halkan waxaan ku hayaa wakiiskiisii maxkamadda ay ku sii daysay weeyeen shacbu yaraba waa intii dastuurku siiyo waa in la maamuuso raggu iyagoo kale ray duwan baa la isku tegayaa iyo intaa isku ra'yiga isku tegaysa laakiin arrinta muhiimkii waxa weeyaan inuu madaxweyne qaranka yahay oo loo tago oo maamuuskiisa uu qaato weeye madaxweyne qaranka waa hay-addii ugu sarreysa dalka isagaana saddexda waxyoodee dowladdan isagoo madaxa marka de kulankiisa waa soo dhaweynayna waana ka qayb galnaa insha allah madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi ayaa maalinta axadda iskugu yeedhay golaha baarlamaanka jamhuuriyadda somaliland balse ilaa iyo hadda lama shaacinin sababta keentay in madaxweynuhu uu iskugu yeedho golaha wakiilada somaliland oo inta badan ka tirsan xisbiyada mucaaradka somaliland madaxweyne muuse biixi cabdi ayaa la rajaynayaa in bisha maarsa ee soo socota uu dulo dalka maraykanka kadib markii casuumaad rasmiya uu ka helay waaxda arrimaha dibadda afrika u qaabilsan waxaa soo baxayay maalmihii u dambeeyey xog la xidhiidha in dowladda maraykanka ay doonayso inay saldhig milatari ka samaysato deegaanada somalilan halkaana maraykanka uu keeni doono ciidamo maraykan ah tan ayaana loo badinhayaa in madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi uu kala tashan haya xildhibaanada somalilan dhinaca kale xildhibaan axmed khaliif oo ay isku deegaan yihiin cabdimaalik sheekh muuse coldoon ayaa yidhi haddii aan la kulmo madaxweynaha somalilan waxaan kala hadli doonaa kiiska lagu haysta cabdimaalik sheekh muuse coldoon oo muddo shan bilood ah ku xidhan magaalada hargeysa ee caasimadda somalilan laba isbuuc ka horna ay fasaxday maxkamad ku taala gobolka maroodi jeex ee magaalada hargeysa xeerlaalinta somalilan ayaa kiiska cabdimaalik sheekh muuse coldoon ka qaadatay racfaan aysan shaacinin sababta rasmiga ah ee la xidhiidha kadib markay maxkamaddu fasaxday waxaana la diiday in xabsiga laga sii daayo waana arrin muran badan ka dhex dhalisay bulsho weynta reer somalilan iyagoo sheegay in cabdimaalik sheekh muuse coldoon uusan u xidhnayn xukuumadda iyo shacabka somalilan balse ay jiraan faragelin ka madax bannaan somalilan oo kiiskiisa gacanta ku haysa hadalkan ka soo yeedhay xildhibaan axmed khaliif ayuu ku macneeyey inuu gacanta ku hayo kiiskii cabdimaalik sheekh muuse coldoon uuna yahay waajib saaran in madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan uu kala hadlo arrintiisa dhanka kale xildhibaanka ayaa soo dhaweeyey la kulanka madaxweynaha iyo baaqa uu u soo jeediyey golaha wakiilada somalilan wuxuuna sheegay in arrintani ay ahayd mid xilli hore loo baahnaa in laga shaqeeyo ayna muhiim ahayd in madaxweynaha somalilan iyo golaha wakiiladu ay si kafool kafool ay isu hor fadhiistaan ilaa iyo hadda lama yaqaana sababta keentay in madaxweynaha somalilan uu iskugu yeedho golaha wakiilada somalilan waa madaxweynihii qaranka jamhuuriyadda somalilan mucaarad iyo maxaafid bisaga madaxweyne u ah mid jecel yahay mid necebna miduu jecel yahay miduu neceb yahay bisaga madaxweyne u ah madaxweynuhuna de waa madaxweynihii qaranka oo maamuus dastuuriya buu leeyahay anu wax dhiboon u arkaa ma jirto haddii madaxweynuhuna marti qaaday waxaanan aaminsanahay in madaxweynuhu iyo golahu ay wada hadlaan uu golaha marti qaado inuu mar hore sameeyaabay ahayd oo tani waaba habsanba hadda oo xurgufo badan iyo dagaalo siyaasadeed oo badan ayaa dhex maray iyo xukuumadda iyo mucaaradka iyo baarlamaanka marka insha allah waxaan rajaynayaa in wada shaqayn wanaagsan la wada yeelan doono hadduu laydmo wax dhib aan u qabaana ma jirto waanu soo dhaweynayaa madaxweynaha insha allah waanu tegi doonaa hadduu laydmo hadda halkan waxaan ku hayaa wakiiskiisii maxkamadda ay ku sii daysay weeyeen marka waxa weeye qof dee maxkamada sii daysay oo beri yeeshayna in lasii haystaa waa sharci darro marka insha allah maanta maxkamadda racfaanka ay loo gudbiyey kiiskiisii insha allah waxaan rajaynaynaa inay dhammaan doonto waana kala hadli doonaa markaan arko hadduu laydmo hadday ii suurto galo yeedhitaanka madaxweynaha somalilan ee golaha wakiilada somalilan maalinta axadda ayaa ku soo aadaysa xilli madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi uu ka soo noqday safar uu ku tegay dalka itoobiya kadibna maalmo kadib uu halkaasi ku noqday guddoomiyaha xisbiga mucaaradka cabdiraxmaan cabdulaahi ciro oo aan labada safar ee ay ku tageen itoobiya midna la shaacinin ayna soo baxaysay aragti ku aadan in dowladda itoobiya ay hunguriyeynaysa dekedaha somalilan gaar ahaan aagga sayla oo ay doonaysa inay ku qabsato hab dagaal iyo hab siyaasadeed midnaba dhanka kale yeedhista madaxweynaha ayaa ku soo aadaysa xilli wasiirka arrimaha dibadda somalilan ciise kayd maxamuud iyo wafuud uu hogaaminhayo ay maalmihii u dambeeyey ku sugnaayeen taiwan iyagoo dowladda taiwan u bandhigay in ay garab ka siisa sidii
loosoo saari lahaa shidaalka ceegaaga deegaanada Soomaaliland ayna heshiis wada jir ah u gali lahaayeen dowladaha Soomaaliland iyo Taiwan. Dowladda Shiinaha ayaana la sheegay in arrintaasi ay aad uga cadhootay iyadoo sheegtay in aysan Soomaaliland u bannaanayn in ay faragelisa arrimaha siyaasadda dalka Shiinaha maadaama Shiinuhu uu sheegto in jasiiradda Taiwan ay ka mid tahay dalweynaha Shiinaha. Dhanka kale waxaa jiray saraakac xoogan oo ay sameynaysay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland oo socdaalo kala duwan ku kala bixisay wadamada Yurub iyo Mareykanka kuwaas oo aqoonsi iyo madax bannaani u raadinayay Soomaaliland. Golaha wakiilada dalka Ingiriiska ayaana ka fadhiistay arrinta aqoonsiga iyo xurriyad u raadinta Soomaaliland iyagoo sheegay in maxmiyadda Soomaaliland ay ahayd mid uu soo gumaysan jiray Ingiriiska loona baahan yahay in Soomaaliland si rasmi ah loo aqoonsado. Dadaalada ay waday wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland ilaa iyo hadda war rasmi ah kama aysan soo saarin, balse waxaa la filayaa in kulanka u dambeeya ee golaha baarlamaanka Soomaaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi dhexmari doono arrimahaasi lagu jeexjeexi doono laguna lafaguri doono. Dhanka kale, hay'adaha qaramada midoobay iyo wadamada beesha caalamka ee Soomaaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka, booliska iyo dimuqraadiyadda ayaa u soo jeedinayay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi dhaliilo kala duwan oo ku aadan in qaab maamuuskii loogu talagalay inay u qabsoonto doorashada Soomaaliland aanaysan sideedii u soconin. Ururada mucaaradka Soomaaliland ayaana baaqo kala duwan u diray beesha caalamka iyo deeqbixiyeyaasha Soomaaliland ka taageera arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka, iyagoo sheegay in madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu doonahayo in uu sameeyo waqti kororsi oo uusan doonaynin in uu qabto doorashooyinka. Xukuumadda Soomaaliland ayaa furtay diiwaangelinta ururada siyaasadda Soomaaliland, taas oo cadho xoogan iyo ismaandhaaf ka dhex dhalisay siyaasadda Soomaaliland maalmihii u dambeeyayna faraha la isku fiiqahayay. Ururada siyaasadda ee mucaarada xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa soo jeediyay in madaxweynuhu aysan ka goonayn in uu qabto doorasho xor iyo xalaal, balse uu doonahayo in taariikhda jiritaan ee Soomaaliland uu mugdi ku rido, taasna ay sabab u noqon karto in doorashadii Soomaaliland loo asteeyay aysan waqtigeeda ku qabsoomin. Xan hoose ayaa soo baxaysa oo sheegaysa in madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu golaha wakiilada kala hadli doono qaabkii uu doorashada ugu darsan lahaa, balse taasi ilaa iyo hadda si rasmi ah uma soo shaacbixin. Ururada siyaasadda ayaana dhowr jeer ku hanjabay haddii madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu doorashada ku darsado in ay sameyn doonaan qalalaase iyo in Soomaaliland laga hirgelin doono madaxweynayaal fara badan, taas oo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay si weyn uga cadhootay ogana soo horjeedsatay. Kulanka baarlamaanka iyo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi wixii ka soo baxo waxaad kala socon doontaan telefishinka Maanraac oo si hoose ula socda xogaha iyo xaqiiqooyinka ku salaysan arrimaha Soomaaliland idinkuna soo gudbin doona si maalinla, balse haddaad nagu cusubtahay ha ilaawin inaad subscribe garaysan lana wadaagta saaxiibadaada mahadsan.